qaabka la iskaga diiwaan geliyo wakeena bukaandeeq.com takhtarkana su'aal loo weydiiyo ayaan maanta baran doonaa. Ugu horeyn browserkaaga soo fur desktopka ku saaran, halka websiteska lagu search gareeyo ku dhufo cursorka, kadib bar www.bukaandeeq.com. markaa intaas samaysid enter dhe si sirjo u sameeyo oo u keeno websiteka. Sidaad aragtaan oo u dhaqaaqay uu shaqeynaa, dan wuxuu noo keenay bejkii oo dhammaystiran. Bejka markuu noo keeno, waxaan rabnaa hadafkeenu inuu yahay annaga in aan isdiiwaan gelino halkii aan iska diiwaan geli lahayn, in aan tagno. Weli shaqo ayuu ku jiraa. Filaarta kor u jiid garabka. Qaybta hoose ayaan tegi doonaa, hoos ayaan tegi doonaa agagaarka qaybta su'aalaha. Sidaad aragtaan waxaa noo muuqdo ama noo soo baxay halkan ku weydii, halkan su'aashaada ku weydii takhtarka ayaa noo soo baxday. Halkan ayaan click sii doonaa. Markaan click siino kadib wuxuuna sii doonaa laba option. Marka click ayaan siinay, wuu isbedelay, wuu shaqeeyey. Dan waxa waaye, waxaan arki doonaa optioniska uu na siiyo ama qaababka uu noo soo bandhigi doono. Sidaad aragtaan waxa noo soo baxay waa shuruudo, shuruudaha su'aal weydiinta. Lambarka koowaad waa in aad diiwaan gashan tahay, in su'aashaada aan horey looga jawaabin, iyo in aad ilaaliso anshaxa su'aal weydiinta iyo bejka. Fadlan inta ka weydii haddii aad diiwaan gashan tahay su'aashaada. Halkaas ayaa ku qori doontaa guduudka, meesha haddaan marayno halkaas ayaa ku qori doontaa. Haddaad diiwaan gashan tahay waa user kaaga baahnaa. Haddii aadan diiwaan gashanayn, register ayaa dhihi doonta. Meeshaan anagu ma diiwaan gashin maadaama uu qof cusub aan nahay, register aan dhihi doonaa. Register, saas u diiwaan gelino. Register uu noo soo baxay. Registration-ka waxaan dooran doonaa marka user iyo gmailkii aan geli lahayn. Waxaan dooranay magac caaqil ayaan la baxnay. Waxaan haddana dooran doonaa oo meesha ku xigta kor waxaan ku qornay user-keena, meesha ku xigta waxaan ku qori doonaa gmailka aan ka dhiganayno user-keena in lagu aqbalo. Gmailkaas ayaan qoranay. Dan waxa waaye qaybtan hoose waxaan dooran doonaa password aan hadhow aanan hilmaamin. Gmailkaas adiga dartood macnaha xusuusan, laakiin lambar sireedka user-ka aan kor ku samaysanay iyo lambar sireedkan hadda ayaa muhiima inaad mar walba xusuusatid. Dan jaaga saar email iigu dir waaye. Hadhow marka lagu aqbalo farin ayaa kuusoo dhici doonta, hadda laftirkeedana farin ayaa kugu dhici doonta gmailkaaga. Dan register ayaan leenahay. Registration-kii waan sameynay, sidaas ayaan ku sameynay. Waa ku soo qori doonaa registration successful, waad ku guuleysatay. Waxaad sugi doontaa inta maamulaha bejka ama bejku laga aqbali doono oo lagu approve garay doono, laguna aqoonsan doono member ka tirsan bejka bukaandeeq ayaa halkaas ku qoran. Dan intaa kadib hadda registration ayaan sameynay. Waxay nagu qaadanaysaa marka in aan sugno intan laga soo aqbali doono, message noo soo dhici doono gmailkaaga, message kugu soo dhici doona oo kuu sheegi doona hadhow in lagu aqbalay. Dan waxa waa markaas, haddana markii nala soo aqbalo waxaan sameyn doonaa sida su'aasha loogu qoro. Dan marka hadda waan la soo aqbalay, tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan weydiino su'aal dhakhtarka. Dan haddana waa sirji garaynaynaa webki bejka haddana soo furnay, bukaandeeq.com ayaan qoranay. Dan bejkii sidii hore noogu keeni doonaa, isla meeshii hore ayaan tegi doonaa mar kale. Uu iskeenay bejka. Bejka markuu iskeenay, hoos ayaan u socon doonaa.
qaybta hoose dhexdaba kana halkan su'aashaada kuwiidi takhtarka isla meesha ayaan ku dhufan doonaa marka wuu shaqeeyey waxaa noo soo baxday isla meesha hadaayid oo qaybta sare ay ahayd haddii aad diiwaan gashan tahay inta su'aasha ka weydii haddii aadan diiwaan gashanayna registration samey den hadda waxaan qaadan doonaa registration ma aadeyno diiwaangelinta waan diiwaan gashanahay su'aal ayaan weydiin doonaa takhtarka den fadlan inta ka weydii su'aashaada takhtarka hadda diiwaan gashan tahay oo diiwaan gashanahay registration marka horaan marnay hadda su'aal weydiinta ku dhufanayna su'aal weydiinta ku dhufanay den waxaan weydiin doonaa user iyo password sidaad ogtihiin horey ayaan usoo samaysanay user iyo password hadda ayaan gelin doonaa marka userki iyo passwordkii userkeenu wuxuu ahay caaqil waan geli doonaa caaqil ayaan gashanaynaa marka usernamekeena caaqil waa ka caaqil aan gashanay passwordka hadayta aan soo samaysan aan gelinaynaa marka meeshan haddana passwordka waa gelini kadib login ayaan leenaa login markaan dhahno wuxuu keeni doonaa meesha su'aasha aan ku qori lahayn uu shaqeeyey wuxuu noo keenay meeshii aan su'aasha ku qori lahayn su'aasheena marka waxay ka samaysan tahay subject ama ciwaan iyo faahfaahin qaybta sare waxaan ku qori doonaa oo noo muuqato subject ku qoran tahay ciwaanka wuxuu aan ka hadlayno maxaa sababa dhabar xanuun waa ciwaan maxaa sababa dhabar xanuunka ciwaan ayaan ka dhiganay den faahfaahintii hoos ayaan ku qori doonaa hoostaan haa yani ma doonaa waxaan qoraynaa marka faahfaahin dhabar xanuunka maxaa sababa den waxaan weydiinay dhabar xanuun haddana waxaan u faahfaahinayna dhabar xanuunka si laftirkiisa qofku si u dareemo inuu kusoo faahfaahiya meeshaas ama xanuunka haya ciwaan ku sameeyey den waxaan dareemaa faahfaahintu bixinaa waxaan dareemaa dhabar xanuun aad u darsada marka aan hawsha hawsha guriga qabto faahfaahintii ayaan wadnaa tusaale ahaan marka qaar istaagga ayaa idhiba tusaale ahaan qof faahfaahintii wada waayo maxaa keen dhabar xanuun faahfaahintii u wadaa sidoo kale kaadida ayaa igubto tusaale ahaan waay hadda qofku hadhow ciwaanuu baxsanaa madax xanuun maxaa keenu dhigi kara qofka intana faahfaahin kale ku qori karaa dan wii socotaa marka dan ciwaanka waan samaysanay si aad aragtaan faahfaahintii hoosaan ku qoranay waxaan u baahanahay inaan publisher garayno ama aan u dirno takhtarka si uu usoo jawaabo hadhow posta ayaan aan dhahaynaa meeshaas hoose posti markaan ku dhufano wuxuu ogsoonow waa la fiiri doonaa xogtaada haddii ay muhiimta waa lagu aqbali doonaa ayuu halkaas ku leeyahy okay aleed adiga marka okay marka dhahdid okay su-aalaan dirsanay su-aashan in abruuf u baahan tahay page adminka ama maamulaha ayaa soo abruuf garaynaya dan su-aasheeni waxay kasoo muuqanaysaa bejka takhtarka hadduu ka jawaabana isla bejka kasoo muuqanaysaa marka aan aragno su-aasheeni sidee usoo muuqato waa lasoo aqbalay su-aasheeni aan aragno waxaan fiirinayna meeshay kasoo muuqan doonto su-aasheeni su-aasheeni halkan ayay ka muuqanaysaa waa kan haddaan soo dhaweyno maxaa sababa dhabar xanuun waay caaqil userkan samaysanana qof walba marka magaciisa soo raaci doona marka mar walba oo uu su-aal soo qoro sida hadda kuwan ka hooseeyo kale maxaa keena caliyada qofaa soo qoray culayska dhuunta qofaa soo qoray qof wal waxbuu soo qoray su-aalahan waa lagooda jawaaba marka ilaa maalmo saacado ayay qaadan kartaa in laga jawaabo oo dhakhtarku kasoo jawaabo mar walba kutixnaada bukaandeeq.com bahda bukaandeeq waxaa qeyb ka qaata bahda caafimaadka soo gudbinta adeegyadan iyo adeegyada bulshada si bilaasha